kulan hawleed ku saabsan siyaasadda qaran ee canshuuraha Somaliland 2022-2025 ayaa lagu qabtay hotel White Horizon ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Saad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyo agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha waaxidada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Ugu horreyna kulanka waxaa faahfaahin ka bixiyey mid ka mid ah agaasimaha waaxidada wasaaradda. Kulankan muhiimadiisu saacadda wasiir waxa weyn in maanta ku la fagurno oo aan ku falanqeyno siyaasad ay diyaarisay khubarada wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hay-adaha ka caawiya arrimaha dakhliga iyo siyaasadaha. Marka kulanka waxaan isugu yeernay dhammaan daneeyayaashii oo dhan si markaynu diyaarinay haddii aynu inuu wax duufnay oo aynu ka tagnay maadaama iyagaa saameynaysa daneeyayaasha halka aynu noo jooga intaanu dokumentiga iyo siyaasadu aanay final noqon inay comitiskooda iyo soo jeedintooda maxayday contribute gareen wax kaga daraan. Mas-uuliyiinta kale oo hadalka iska daba qaateena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa siyaasadda ay soo diyaarisay inay maanta halkan keenaan dadkii la xiriiray ama qayb ka ahaana inay soo martigeliyaan sida wasiirku sheegayna muddo shan sana waxaan u maleynayaa un dowlad ahaan iyo ganacsat ahaanba inuu wixii fikirkeena aynu ku darno haddii la yidhaahdo kana soo baxdo maxsuul fiican waa shanta sane soo socda lagu hagi doono qaranka. Barnaamijka sida loo soo diyaariyay ingiriisi baa lagu soo diyaargaray. Waxaan jeclaan lahayn in af soomaaliga maadaama ay ganacsatadu inta badan af soomaaliga ku hadasho akhriyi kartana in af soomaali loo soo diyaargareeyo xagga ingiriisida lagu soo diyaargareeyo. Taas waa mid muhiim ah. Dadkeedu dafkeedu waa af soomaali, ingiriisina kuma hadalno. Marka taasi wax ku fahmayaa in taasi loogu soo diyaargareeyo mar walba wax la sameynayaba ayaan ku bogaadinayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda. ugu dambeyna waxaa xafladda soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Dr. Saad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Gurxan. Waxaana ay yidhaahdeen wasaaraddu waxa ay wado oo barnaamijyadan ay wado ay dib ugu casriyeynayso maamulka maaliyadda iyo qaybihiisa kala duwan, waxaa qayb ka ah dib u habaynta maamulka canshuuraha. Waxaynu hore u soo wada aragnay oo aynu goobjoog ka ahayn dhismaha hay-adda dhismaha guddida garnaqa dacwadaha oo ka mida dib u habaynta maamulka canshuuraha oo guddoomiyahoodii nala fadhiyo oon iyagana salaamayno. Waxaa kaloo aynu isla ognahay inaynu wax badan ka bedelnay nidaamka siyaasado badan inu soo saarnay, habraacyo badan inu soo saarnay oo dhammaantood ujeeddadu ay tahay fudaydinta habka maamulka canshuuraha iyo wanaajintooda iyo ku dhaqanka sharciga canshuuraha, xeer nidaamyaashiisa, siyaasadihiisa oo dhammaantood ujeeddada kama dambaysta laga leeyahay ay tahay sidii loo hagaajin lahaa maamulka canshuuraha ee loo fudaydin lahaa canshuur bixiyaha uu u heli lahaa adeeg aada u sarreeya oo dhiirigelinaya inuu si fudud oo sahlan uu niyad u hayo uu aad u xiisaynayo uu canshuurihii uu bixin karo. Dowladuhu canshuurta waxay ku xalaashadaan sharci. Innaka canshuurteenna waxaynu ku xalaashanaa waa sharcigii canshuuraha ee 2016 xeer number 72. Canshuurta iyo dowladnimada amba qaranimadu way wada socdaan. Dowladdu waa canshuur, canshuurtuna waa dowlad. Haddii canshuur la waayo dowladdana la heli maayo. Maxaa markaa dadka canshuurta looga qaada? Maxaa looga baahan yahay xoolo dirqi dadka in laga qaado? Waxaa looga baahan yahay saddex shay. Mid waxa weeye in lagu ilaaliyo nabadda. Halkan waxaanu ku fadhinaa iminka
نبض وحنمل نقفنا إنه بعدين هكذا كفرين وحيلو سرت جلسي عشر طالب بحنه ككلوا حوي وأذيك بحن أذيك إنه بحية مدوح برشل مد عافمات مد تاكله كسد حنا وحوي إن لما ألقى شرك هابيال لو ذليه وشتكي ودكدي وبيه وكرمتدي وحل لو ذليه كهابيال شو ذا إن لغو ديسو حمد حسن شامع ستار تي في أركيسا